حفلات بلاران او سهر سراح لاسو اغاسيمي لغون علي مسارة يي قدوميها عصوبة جالية دا صومالي دا دالكا كونفور افريكا ايا كاقب صمتي مغالا دا جوهانس باق اي دالكا كونفور افريكا محمد عمر تلياني ايا لو علي مسارة قدوميها جالية دا دالكا كونفور افريكا كدي مركي وحلكا كوريجيي قدوميها هاري عامر شيخ او مدكو اي طبان سانا هاي حلكا قدوميه نمد اي جالية دا صومالي دا دالكا كونفور افريكا حفلة داني وهيد حفلات سيق روح بضانا لوسو أغاسيمي أيا وحاكا سوقيب غالي بقلال شعب ويسيوغو جيرو وحقرد أقوني هانو سياسيين علماء الدين دالين يارو غناحساتو غار كميدا غناحساتا دي هالكاسكاها اللينا هذا اللضو دي وحاكا ميدها سيدتان الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم واتسلامنتهين رير ميفير رساد أفريكا وحان أمهد علينا يا وفدق بلارن ونوغي من صوماليا وزيركا حلبانكا حلبانكا كان الله سعود من السراويس يا وفدق ودن وانسلام يا أنيقو قد بدي دي صوغا قابنا وقت الدمروال الجوغا طلبات وحان أمهد علينا يا سفارة الصوماليات شاقب بضانكا قابت اللبي طبان كبري oo gorgortanka isjiijidka maanta xirigjiidka wuxuu ku soo biyeeshubtay in aan isku weeymaana mayfair odayaashi oo dhan oo iswato oo hal dhinac u socdo dhalinyarada oo dhinac u socoto toofiqda ilaahi waan waafajiyay waxaan mahad u celinayaa mar kowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad wafdiga 12ka cashana la joogay habeen iyo maalinna ku jiray in aan isku soo dhawaano aan xidiga meel wada jiidno marka waxaan neegu bishaareynayaa odayaasha inay meel wada socdaan tanazulaad badan la sameeyay ee bulshadana meel fiican ay u socoto waxa jirta mahmaayo oo ingiriis ah there is a light in the end of the tunnel anigu waxaan u jeedaa marka uu yiri the tunnel ka meesha ku dhamaada aftiin baan ugu jeedaa marka aftiin baan u jeednaa oo soo socdo waan ku dhabar adeegaynaa habeen iyo maalin waan u soo jeedaynaa community-gan inay noqdaan community ka duwan community-yasha kale aan ku soo aragnaa adduunka maanta waxaan maraynaa one community inaan noqonno heer South Africa heer Johannesburg Somali Community Board oo 15 sano jirtay ayaan la soo celinayaa insha Allah sidoo kale xafladda waxaa ku sugnaa oo ka hadlay safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa salaatu wa salaamu ala sayidina muhammadin wa ala aalihi wa saxbihi ajma'iin wa baad marka hore wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya mudane Isaaq Maxamuud Mursal xildhibaan Aways Agaasi Magoore iyo walaalkeen Cabdisalaan Jeen Cabdisalaan sidoo kale jaaliyada Soomaaliyeed ee South Africa dumarka Soomaaliyeed odayaasha wasiir muwaadiniinta ee jaaliyada halkan fadhiya waxay ino yihiin dhaxal iyo qiimo aad iyo aad u weyn inay intaan la gartaan aadan u jeclaan lahayn waxa kale oo muhiim ah safiican la u sharxay u qaybsana arrimaha dibadda walaalkay Hamza min nimada muhiimada ay leedahay runtii ummadan mid ahayn ma noolaan karaan mana jiri karaan sharaf ma yeelan karaan iyaga facooda lama tartami karaan waxaa sidoo kale xafladda ku sugnaa wafdi uu hoggaaminayay wasiirka xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Isaaq Maxamuud Mursal oo ka mid yahay xildhibaan Aways wasiirka xigeenka oo hadalkiisa ka dhiibtayna waxaa ka mid ahaa sida tan la boobi jiray mas aan isticmaali jirnay aan lagu bixinin qofkii dilay walaalkeen dhiiggiisa bixiyay taas marka anaga ku duuleyno waxa fursad u helnay jaaliidan Koonfur Afrika gaar ahaan magaaladan Caawi joogno odayaasheena dhalinyarada inaan isugu wacno aan mideyno si fursad aan u helno mar kale waxyaabaha soo kordhay iyo culaysada dalkan ka jira ay ula dagaalmaan safarkan safarkiisana aan u aragno iyadoo dadkan ay wax iska bedeleen noloshooda dilkan afduubkan iyo boobkan i dhacaan oo Soomaalida gaarka u ahaa uu meesha ku istaagay xildhibaan Aways Maxamed
agaasimaha waaxda qurba joogta horana ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa sidoo kale tahadal aad u qurux badan ka dhiibtay raba walaaliyal maxamed umar talyaani gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Somali Community Board of South Africa waxa la saaray mas'uuliyad aad u weyn oo aad u culus dad baahe ku eedi doono dad baahe wax ka sheegi doono hoosa u fiirinay qalbigaada mar walba u fur maxay yeelay markaad mas'uul tahay waxaad mas'uul ka tahay ummad aad iyo aad u dhibaataysan ayaga dhan qalbiyadood ay kala tageen laga doonayo inaad isu keentid isjeclaysiisid u sabartid madax hoosu raaricisid dhulka fadhiisatid jilbaha qabsatid raalli gelisid ayna kaa kala fakan jaaliyaddaas aan kaa rabaa sidoo kale gudoomiyaha cusub mudane talyaani ayaa hadal aad loola dhaca kaga hadla intii xafladda socotay oo xuquuqda ugu leeyahay magaca Soomaaliyeed sharafka qofka Soomaaliyeed ayaa dhowris leh hantida qofka Soomaaliyeed ayaa dhowris leh cirdigiisa iyo dhiigiisa ayaa dhowris leh waxaana mid ii dhow iyo mid ii fog iyo mid i taageersan iyo mid mucaarad ah ugu adeegi doona si siman marka laga reebo dadka ducafada ah ee aan socon karin oo aan garabkeega u raaricin doon hadduu alaydmo waana maasantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Cabdirashiid Xuseen Karaash Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle Koonfur Afrika Johannesburg